إذا ماذا كمان دوس كاي ملتريك الصومال لو إذا كان يمكن تتوقع حقا إذا ماذا ملتريك إذا كقرانكا إذا كدفاع الصومال لان أي يمكن يدينه قبنيا واي ولو عيدا كي ملتريك وعيدا كي حيبها ciidanka ilaalada xeebuhu laakiin su'aasha tashada maraakiibta aan waraaqaha ruqsadda sharciga u haysan inay kaluumeystaan muqriyaha burka dhinaca farsamada iyo hoostada lagu hagaajinay gaariga ugu dambeeyay si daba socdaana waa mid kamid ah baabuurta saraakiisha ciidanka qaranka ambalaas ay leeyihiin ciidanka qaranku ayaa ku sii daba jiray gaadiidka waxaa dhamaad ku dhaw baabuurta ciidamada kala duwan waxaana mar dhow la sugayaa inay soo maraan baabuurta ciidanka shacabka ee baabuurta arrimaha bulshada ku hawlan ciidamada boolisku fardo ayay wataan balse aad moodaa in cidhiidhi ku dhacay oo aanay haysan farduhu goob ay ku tartan ciidamada militariga ciidanka qaranka ciidanka difaaca Soomaaliland ayay imikan dhihinu qabanayaan waayahay weli waa ciidanka militariga ciidamada militariga ciidanka qalabka sida waxay bilaabeen socodkii ay ku hormarayeen aqalka madaxtooyada waxay iminka ciidankaad arkaysaan hormarayaan aqalka baarlamaanka Soomaaliland waa aqalka ay ku wada jiraan golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland waxayna hormarayaan madaxweynaha Soomaaliland oo ay salaan sharaf siinayaan Soomaaliland ayay hormarayaan barnaamijkuna waxa uu si toosa idinkaga imanayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waxaana idin soo jeedinaya aniga oo Cabdiqani Xasan Cilmi Cabdiqani dowladda waxaa sawirada quruxda badan la idinka arkaysaan qaadaya oo ku hawlan kooxay ka mid yihiin Xamse Cali Xuseen Xamse Jeesd oo farsamiyaqaan weyna Maxamed Aadan Maxamuud waa isaguna injineerada Kalsan TV ayuu ka mid yahay iyo wariye Cabdiraxmaan Carab Daawuud ubax saciid cabdille dhammaantood waxay ku hawlan yihiin sidii ay noogu soo gudbin lahaayeen dhacdooyinka quruxda badan leh ee xusitaanka munaasibadda 18 May ciidamada militariga ciidanka qalabka sida oo saaran tekniko ay saaran yihiin qoryaha waaweyni ayaa iminka madaxweynaha Soomaaliland hortiisa maraya oo salaan sharaf siinaya ciidamada gaadiidkoodu aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay wuxuuna is haystaa shacabka meelkii hore naqaanay ahayn ayaa maraya waa nooc cusub oo iyaguna ka mid ah gaadiidka ciidanka militariga Soomaaliland aan idhaahdo 1994-kii ayaan dhaweyd unbay ahayd u dabaaldegga sanad guradoodii 20-aad waaw waxaa soo galay iyaguna ciidamada qaranku gaadiid kale ay leeyihiin waa gaadiidka loo yaqaana baybayga way gaadiidka baybayga ee ciidanka militariga Soomaaliland ayaa soo maray oo qiiq kicinaya sawaxan iyo guux fara badan sameynaya
ciidanka militariga waa maraya baabuurta ciidanka militariga ee baybayga loo yaqaano waa ciidamada militariga waa ciidanka qalabka sida waa ciidanka difaaca Soomaaliland waa ciidanka jiida hore fadhiya waa ciidanka suurtagaliya inta badan Soomaaliland inaan xuduudahooda cidna ku soo gardaroonin waayahay waayahay baabuurta imika soo gashay waa baabuurta militariga ee loo yaqaan BM-ka baabuurta imika arkaysaan waa BM waayahay labada gaari oo horeya waa BM 22 baa loo yaqaan labada gaari hore arkaysaan BM 22 ayaa magacooda la yiraahdaa ka ku sii deba jira waa BM 24 BM koobiya afartan iyo BM koobiya laatan ayaa maraya ciidamada militariga